dalxiisayaasha dhammaan inay si nabada ee amniga ay ugu soo dhowaadaan deegaanka Jasiiro inuu amni yahay fariinteeda maanta ugu gudbinaynaa. Waa dayactirka waddada isku xirta Muqdisho iyo deegaanka Jasiira oo ay iska kaashanayaan maamulada deegaanka Jasiira iyo degmada Wadajir. Gudoomiye ku xigeenka dhinaca amniga iyo siyaasadda deegaanka Jasiira, Jimcaale Axmed Maxamed Jimcaale Dhoosh, iyo guud ahaan maamulka deegaanka ayaa u kurgalay xaaladda deegaanka oo haatan u muuqda mid sameynaya soo kabasho. Meelaha ay kormeerka ku tageen ayaa waxaa ka mid ah MCH-ga deegaanka oo in muddo ah aanan shaqeynin waddada marta xeebta kana baxda Muqdisho ee aada Jasiira, halkaasi oo maamulka deegaanka iyo gudoomiyaha degmada Wadajir Bashiir Maxamed Cali iyaga oo iskaashanaya qaybo ka mid ah ay ku sameeyeen dib u hagaajin iyada oo meesha laga saaray dhibaatada gaadiidku ay ku qabeen isticmaalka waddada. Maamulka deegaanka Jasiira ayaa kula la qaatay odayaasha deegaanka iyaga oo ka wada hadlay xaaladaha guud ee Jasiira iyo sidii iskaashi looga sameyn lahaa howlaha wax ka qabadka u baahan ee deegaanka. Gudoomiye ku xigeenka deegaanka dhinaca amniga iyo siyaasadda Jasiira ee gobolka Shabeelada Hoose Jimcaale Dhoosh ayaa daboolka ka qaaday in xaaladda deegaanka oo ah mid dalxiiska iyo kalluumeysiga ku wacan uu yahay mid aad u wacan isla markaana ay u furan tahay cid kasta oo ku sameynaysa maalgashi iyo waliba deegaameysi. Waxaan rabnaa marka inay bulshada kusoo dhowaato ganacsatada maalgashanayso dalxiisayaasha dhammaan inay si nabada ee amniga ay ugu soo dhowaadaan deegaanka Jasiiro inuu amni yahay fariinteeda maanta u gudbinaynaa. Laga bilaabo saacaddan deegaanka Jasiiro waa ammaan, dalxiisayaasha kusoo dhowaadaano ganacsatada maalgashatayaasha oo deegaanka inay maalgashadaan diyaar u ahna ha kusoo dhowaadaano, annaga diyaaraan u nahay, annagaa hortaagan, annagaa kusoo dhowaynayna deegaanka, annagaa joogno, uga soo horeyno, kuna soo dhowaynayno. Odayaasha dhaqanka deegaanka ayaa dhankooda aad u ammaanay dadaalada maamulka cusub iyaga oo sheegay in ay la shaqeyn doonaan amniga deegaankuna yahay mid aad u wanaagsan oo la isku halayn karo. Hadduu ilaahay raali ka noqdo, Jasiiro waa goob nabadeed, waa goob dadka jooga nabada jecel. ayaan saasan uu sheegaynaa waxaan jecelnahay dadkii qubrajoogta ama dabadjoogta ah in ay maalgashi karaan oo maanta mas-uuliyad oo aad u weyn oo mas-uud u fiican inay leedahay. Tusaale ahaan waxaan aragnay waddadii oo semesterkeeda la bilaabay, waxaan kala sugaynaa insha allahu rajo weyn ayaa qabnaa in dadka deegaanka degan waxay jecel yihiin dad yimaado oo maalgashi ku sameeya deegaankan, maalgashi ku sameeyo si maarki loo gaaro horumar. Deegaankan waa deegaan taariikhi ah, shaqadiisa waxay tahay kalluumeysi iyo dhinaca warshada cusbada iyo dhinaca xoolaha iyo waxyaabahaasa ka mid ah. Halkani waa xeebta Jasiira, waxaa ka jira damaashaad aan la qiyaasi karin. Waxaa isugu yimid dhalinyaro ka kala yimid degmooyinka kale ee gobolka Banaadir. Waxaa uumaan inaan baashaan nooga hebi aqaadano jebi. Maasha Allah, wallaahi bilaad talaa nasiino jebi degan, buuq la'aan, amni. Wallaahi horta haddaa amni haysata ma aragta, wallaahi qofka nasiib badan ma jirto. Haddaa adduunka waxa lagu hormaray waa amni. Soomaaliland badanaa dadka waxay dhahaan waddan amni ahayn oo laysku dilo, wallaahi waxaas been waa Jasiira. Yaqshidaad inaa kasoo tagay Jasiira jooga, wallaahi waa dareemi kartaa inta kilomitir isku jirto. Wallaahi bilaad talaa Allah ma hadis kale. Halkan waxaan u imaaday inaan damaashaado, inaan dalxiisaado, inaan meeshan jibdu ku qaadato, inaan hawo fiican qaato. Maalmaha kalen waxbarashada ku jirnaa maanta oo maalinta keli oo aan ka helnay oo maalin dalxiisaado. Gudoomiye ku xigeenka arrimaha bulshada deegaanka Jasiira Bashiir Daa'uud Maxamed ayaa hoosta ka xariiqay in ay jiraan baahiyo ka jira deegaanka sida adeegyada caafimaadka iyo dhanka waxbarashada, iyadoo deegaanku uusan lahayn iskuul lagu barto fasalada dugsiga sare marka laga tago waxbarashada hoose dhexe. Marka labaad, sida aad maanta indhihiinna ku aragtaan deegaanka Jasiira, waxaan u malaynayaa inuu isbeddel ka muuqdo. Ka maamul ahaan annaga maamulkeenna wuxuu joogaa wax ka yar bil. Sida aad aragtaan, dhismihii waddada waan bilownay. Horumarinnada deegaanka guud ahaan hadday noqon lahayd waxbarashada, caafimaadka, goobaha danta guud oo muhiimka u ah bulshadana qorsheheeda waan ku jirnaa. Waxaan ka codsanaynaa hay-adaha samafalka, ganacsatada, dadka u dhashay deegaanka Jasiira ee qurba joogta ah, dhammaan waxaan ka codsanaynaa inay maalgeliyaan deegaankooda oo ay ka faa'iidaystaan
deegaanka jasiirada sidaad ogtiin waa deegaan khayraad badan yaalo, haday noqolahay kalluumeysiga, haday noqolahay dalxiiska, haday noqolahay ganacsiga, haday noqolahay dulka. Guud ahaan deegaanka jasiirada waa deegaan barwaaqo. Kani waa gudoomiyaha deegaanka jasiirada waxa uu ka hadlayaa fursadaha ka jira halkaasii. Wadadaas waxay sahli doontaa insha Allah dadka ganacsatada iyo dalxiisayaasha ay u sahli doontaa in ay si fudud ku yimaadaan insha Allah haddii Ilaahay ka raali noqdo. Waxaan rajaynaynaa howlaha intaan in ka badan insha Allah inaan qabano. Waxaan rajaynaynaa marka insha Allah in bilicdeeda intaan ay kasii qurux badnaan doonto. Waxaan ugu baaqaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba ganacsatada iyo maaragta maalgashadayaasha inay maaragta ku soo dhiiran karaan amnigeeda haddii Ilaahay ka raali noqdo. Deegaanka jasiira ayaa kasoo kabsanaya isku dhacyo halkaasi ku dhex mari jiray maleeshiyad hubaysan, iyadoo maamulka cusub ee deegaankaasi haatan ay u muuqanayaan kuwa guulo hor dhac ah ka gaaraya horumarka deegaanka. Zakariya Ahmed Muuse, TV Gishabelle, Muqdisho. Si aad ugu adeegato Premier Wallet kaliya taabo batanka Bay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban, taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambeyntiina geli MBIN-kaaga si aad u dhamayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.